kulan looga hadlayay doorka haweenka ee ka qaybgalka doorashada golayaasha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Galdogob. Wariyahayaga Cabdullaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray. Guriga hooyooyinka Galdogob ayaa lagu qabtay kulanka ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Galdogob. Kulanka oo lagu falanqeynayay golaha deegaanka ee dhawaan loo dhisi doono degmada inay dumarku ku yeeshaan qayb weyn ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland, waxaana maalgelinaysay hay'adda KER. Gabdhihii musharaxiinta ahaa ee konsolka degmada rabay in ay maartay ka qayb galaan qaafkii ay maartay ama ku waayeen ama waxay la soo kulmeen ama waxay arkeen amba hankoodu meeshu marayo qof walba inuu ka hadlo ee mabdiisi musharaxnimada uu ku ribay baa shirkan maanta loo qabtay in gabdhihii si gooni ah maartay lasku arko. Kulanka saa ujeedaan waa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha doorashooyinka ama golaha deegaanka. Hadda la filayo 8-da bisha 9-aad in la dhiso. Shalayna kulan baa dhacay, waxaan umaleynayaa qaybtiin waa joogteen, aad iyo aad loo wada dooday odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii joogay golaha deegaanka ee degmada hoose shalay joogay. Wax badan ay ka xasuustaan saan jeclahay. Kulankii shalay baa waxaa ka dhashay in kulankan si gaar ah dumarka loogu qabto si loo siiyo waxa weeye dhexdooda inay usoo doodaan oo ciddii rabta inay waxa weeye ay wax noqoto ama golaha deegaan ku biirto ay taageero la siiyo oo dumarka dhexdooda ay istaageeraan oo wixii agab ah u baahan yihiin ama caafimaad ah haddii sharci qabsanayaan iyo haddii boor dhigsanayaan laga caawiyo ilaahidmo. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa kayf iyo keen oo kasoo shaqeeyay kulankan inuu dhaco. Muhiimadeennu iyo ajandaheennuna waxa weeyaan sidee bay gabdhuhu uga qaybgeli karaan electionka hadda idin taagan ee golaha deegaanka. Marka electionka golaha deegaanka muhiimadeennu waxa weeyaan raggu shalay waan bushgarayna, waxaan ku nidhi gabdhaha xubintooda miis u saara, laakiin weli gabdhihii doonayay wejiyadoodii ma aragno. Gabdhuhu waa inay iyagu ka kacdoon bataan ragga, waa inay ka dhiiranaadaan wiilasha, waa inay inta ay raadinayaan in ka badan ay raadiyaan. Haddaan ka wasaarad ahaan nahay iyo hadday dowladda Puntland all time, waxaan filayaa aad baan u sii bood garaynayaan inay gabdhuhu doorkooda ay qaataan. Muhiimadii aan iskugu nimid waa dood wanaag, doodaasna idinka imaanaysa, annaguna waan idinkaga falcelinaynaa. Muhiimaddu doodu waxay noqonaysaa sidee baad ku soo bixi kartaan odayaasha, adeeradeena, aabayaasheena, awowyaasheena, sidee baan qoondadii gabdhaha uga qaadan karnaa. Dhanka kale, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, xildhibaan Cabdiweli Dhaceel iyo wafdi hogaaminayaan ayaa booqday halka uu ka socdo dhismaha suuqa Galdogob oo ay dhisayso hay-adda KER. Maanta waxaan booqanaynaa oo madaxda wasaaradda iyo gobolkuba ay ku sameynayaan kormeer mashaariicaha kala duwan ee ka socda ee degmada Galdogob, kuwaas oo horey mas-uuliyiinta dowladda iyo gobolkuba ay u daahfureen ayadoo la fiirinayo habsami u socodkooda iyo shaqada ka socota meeshan ee degmada Galdogob, oo ayaantan intii u dambeysay ay ka socdeen mashaariic badan oo kala duwan, hadday ahaan lahayd laamiyada iyo hadday ahaan lahayd mashruuca JBLG-ga iyo mashruucan oo la yiraahdo Hana iyo Horumar. Maasha Allah, waa u mahadcelinayaa ganacsatada qaadatay mashaariicdan oo marka hore dhaqaalahooda ku dhisayso oo aamintay mashruuca ayan gacanta ku hayn dhaqaalihiisa oo maalgelinta ku sameynaya iyagu iyo hay'addii bixisay iyo dowladda u qoondaysay Puntland oo Galdogob in mashruucaani ka fulo iyo mashruucaan soo kormeernay oo saliga booliska. Aad baa loogaga baahnaa meeshan in mashaariic ka fusho. Shacabkana waa u mahadcelinayaa oo booskan bixiyay mashaariicdan buugga DDF ku jiraan. Wax iska yima wax ay wasaaradda arrimaha gudaha balaangareysay hadduu saldhig yahay iyo haddii uu meeshan yahay, dadkii dhulkan ku deeqay, dadkii sharafta aadka u badan lahaa waxaan ka shaqeeyay inay dhulkan ku deeqaana. Aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo ganacsatada iyo guddoomiyaha oo mar walba sheega dhiiggiisu heer Galdogob ay ku beeran yihiin. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, anagu waxaanu daba soconaa sida ay mashaariicdu u socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mashaariicda ansaha kormeernay ee jidku ka mid yahay laamiga magaalada dhexmaraya iyo suuqa iyo saldhigga booliska. Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.